qaar kamida garabyada dhalinyarada haweenka ee degmooyinka maxamed moogey iyo maxamuud heybe ayaa taageero ballaaran u fidiyay gudoomiyaha xisbiga oo cid faysal cali waraabe marka la faysal fifa ayaa warkan hargeysay nooga soo diray munaasabadani waa in seersaraal isugu soo dubariday hanaankeeda dhacitaan isla markaana ay goobjo ku hayeen garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga siyaasadeedka mucaaradka cid ee degmooyinka maxamed moogey iyo maxamuud heybe ee magaalada hargeysa ayaa waxay taageero mug iyo miisaanle ugu muujiyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cid injineer faysal cali waraabe waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee goobta laga jeediyey saatan taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka hadalladii medhalayska ahaa gafka ahaa geerida ahaa ee ka soo yeedhay cadowga xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xisbi qaran mideeya dhexna u ah dhammaan shacbiweynaha reer somalilan xisbiga cadaaladda iyo daryeelku xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa hooyadii dhashay dimuqraadiyadda soomaaliland ku naalooto ku dhaqanto ku tamariso xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa warshaddii wax soo saarka soomaaliland mas-uulka uga ahayd in la helo dad taya leh oo daacada oo u busaylay siyaasadda laguna aamini karo qarankan curdinka ah ee jamhuuriyadda soomaaliland xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xisbi miisaan weyn ugu fadhiya beesha caalamka iyo soomaalilandba xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xisbi guun ah waa xisbi guun ah khibrad iyo waayo aragnimo dheeriya xambaarsan waa xisbi xuub dhacsaday waa xisbi gaamuray waa xisbi kalsooni weyn ku qabaa doorashooyinka fooda nagu soo hayaa inuu ku guulaysan doono haddii allaydmo warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalligaaba waxaan halkan doonayaa inaan fariin adag uga diro nin dhalinyarada afhayeenka dhalinyarada xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wixii sheegtay kaasoo jamaal agtiisa kaa hadlaya waxaan leeyahay xisbiga ma aha in dad lagu soo matelo meelaha warbaahinta ugu hadlaa waa ayaan daro jamaal wuxuu isleeyahay waxaa tahay rugcadaa siyaasadda balse waxaa kuwa ayaan daraado siyaasadda soomaalilan fadhi kubarada ah inaad hadallada aan habooneyn warbaahinta aad goomarayso adigoo taa caddaynaysa inaad inamo dhalinyaro aad soo maamudo oo aad xil ahaan iyo xil aan jirin aad u magacowdo waa mid ayaan dharaa waxa weeyaan halkan waxaan ku taageersannahay xisbiga ucud itin faysal cali waraabe ayaanu taageersannahay boqolkiiba boqol oona aad iyo aad dadaga kudhamana ku taageersannahay doonada weyn dhalinyaro iyo dumarba inaad dhexda xidhataan oo ka kacdaan maxaa bilaa ficil idin ka dhigay ee binaadiiga idin ku wacan ka kacbaan idin idhiga dhexda xidha iyo daryeelka ee xisbiga ucud iyo faysal cali waraabe ummadda soomaaliyeed inta afka soomaaliga ku hadashaa dhammaanteedina aad u garanaysaa filaya intase laakiin ay wax ka qarsoon yihiin ee warka dhangagaala aad u dhegaysatay waxaan halkan uga sheegayaa bal uga soo gudbinayaa xisbiga ucud halka uu maanta maray iyo horumarkiisa iyo halka uu ka taagan yahay ummadda soomaaliland oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv-ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa